بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوة يا ملك سدولي دعالة كجوكتان ومركلة يو ايرو تي في وبرنامج غارة وان كوحس دونو دعادو اوغب كوا دقن كي دينتا سوماليات وكدعادي ماشا لو يغان نوغرو يعول السند كي انا ويدارتي وكو بيغن مالنتي شالا هيد دعادة داني وحي هيد ميت رونهانتي تان ايا مانتا تدكي اجوغي اما مغلي اما دهتيبا ay deegag iyo amaka ku noqotay wadacdadii la baxday garow yacool ama shirqoolkii garow yacool taasoo ahayd mid lagu shirqoolayay ama isku day dil loogu yacni meel dayay ugaas cabdirashiid ugaas rooble ugaas doodi oo ah ugaaska guud ee beelaha arliya ama beelaha gadabursi ugaas cabdirashiid oo ah ugaas dhaqameed runtii ku socday dhulka iyo dadka uu ugaaska u yahay ayaa taariikhdaasi aanu soo xusnay waxaa meeshaasi ka dhacday arrin aad u fool xun halkaasi oo laisku dayay in lagu dilo ugaaska shirqoolkaasi run ahaantii waxaa ku dhaawacmay mid ka mid a dhallinyaradii ka mid ahayd soo dhoweeyaasha ugaaska haddaba wixii halkaa ka dhacay oo runtii ah mid aysan taariikhdu marna cafi doonin bal aynu mar dhow ama yar dhagaysanno ugaaska oo ka hadlay shilkaasi iyo siday wax u dhaceen. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaatu wasalaamu calaa ashrafi lmursaliin sayidina wanabiyina maxamed ama bacda. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ah ugaas cabdirashiid, ugaas rooble, ugaas doodi, ugaas rooble, ugaas nuur, ugaaskii 19aad ee beelaha gadabuursi, waxaan halkan ka sheegayaa dhacdadii maalintii 7-20 bishan August, maalintii khamiistii na qabsatay. Halkan waxaan ka baxnay 8:00 iyo barkii subaxnimo jigjiga, waxaan ku sii soconnay dadkaygii, bulshadaydii baan ku socday sidii caadiga ahaydba. Horeba dadkayga ugu tegi jiray ayaan safarkaas galay, iyadoo 3 odayna aan horeba u diray oo aan sii xaqiijiyeen inay nabadgelyo dhulku yahay, oo badhasaabkii ay la kulmeen, meyerkii la kulmeen, shacabkiina ay wargelin sii siiyeen inaan imaanayo. Iyadoo jawiga aan ku socday, warbixintii markay ii keeneen aan halkaa ka baxay. Kadib markaan qoryacowl gaadhnay, ay arrintii isbedeshay. Cabaar waxaan gaadhnay 11:00 iyo barkii baan qoryacowl gaadhay. Halkaas waxaan ugu tegay, waxaan caqliguba geli karin oo dhibaato ciidan jidgooye ah ayaa meesha kula kulmay, oo inayna dilaan aniga iyo shacabkii la socday ay laayaan ugu talagaleen ayaan meeshaasi kula kulmay. Kadib markii aan halkii xadhiggii soo istaagnay ayaa rasaastiina lagu bilaabay nooc walba. Dee cadow dad yacni bini-aadmi humanitarianka iyo cid walba waxaan u sheegayaa, iyo dowladaha jaarka. Dhacdada meesha ka dhacday dilka ahayd in lay dilo oo shacabkaygii la laayo, oo markhaati ah inay dadkii dhaawacyadoodii dhakhtarka Boorama ay joogaan ayaa liin. Ilaahay waxaan uga baryaa inuu caafimaad siiyo. Ujeedada ugu weynaan halkaa u tegaynana ahayd in dadkeedii aan la fadhiisto, aan sidii horeba aanu la tashan jiray oon wada fadhiisanno. Hadday khilaaf jiro, dee kii xallin lahaa marjici u dambeeyey waa aniga. Wax kaloo dhibaato aan annagu u soconay ma jirin. Aan nabadgelyada jawigaa nabadgelya aanu ku soconno bay ahayd. Laakiin xaaladii wax isbeddel weyn baan yaa meeshii ka dhacay. Waxa weeye markaa dee waxaan dad maanta waxaa bilaabantay weji cusub oo xaalad cusub baa bilaabantay. Waxaan arkayaa in ay jabhadii meesha nagu sugaysay iyo RRU iyo ciidamo fara badan ay meesha nagu sugayeen. Taas baa meesha taalla. Shacabkii iyo dhaqankii wixii meesha joogay haba yaraatee wax loo aaba yeelay ma jirto. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa ciidamada gaarka ee dowlad deegaankeena Soomaalida oo halkaa iyagu xabaddii iskaga kaya dhigay oo ugaasoo hortaabaan dhimanayna lahaa.
runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sida ay noo badbaadiyeen aniga shacabkiiba. Waxaa markaa halkaa aan leeyahay shacabkayga wax loo ogol yahay ma jirto. Cabashooyinkaasi way soo socdeen muddo badan, maantase waxa weeye dee waa jabhad hubaysan ayuunbaa dadkaygii haysata. Oo shacabkaygii maanta ilaa hadda 3 maalmoodba rasaas ayaa lala dhacayaa. Salaadiintii ma hadli karto, aqoonyahankii ma hadli karaan. Dee waa jabhadaasaan haysata. Taariikhdii hore aanu jabhaduunba reero reero la yaalunba lahaa. Waxa weeye markaa waxaan leeyahay waa balan arintaa tashi guud inaan ka yeelano, qurbajoog hadday tahay, qolqoljoog hadday tahay, in laysku yimaado oo la wada tashado, oo jidgooyadaasi laga tashado, iyo jabhada hubaysan in laga tashado, oo fadhigaa fadhi kale loo aan wada yeelano, ayaan ku baaqayaa. Gumaysiga iyo dulmiga iyo tacadigaana laguma sii jiri karo, ummadda la xasuuqayo laguma sii jiri karo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba way arkaysaa in dulmiga socda, inaad aragtaan. Oo anigiiba maanta ay qabsatay, waxaan leeyahay un dowladaha jaarka iyo human rightka inay soo arrintaasi degdega loo hawlgalo oo jabhadda hubaysanna laga qabto. Annagana way noo taallaa sidii shacabkayga, anan xoog loogu haysan karin inay shacabkaygu ogaadaan oo wax meeshaasi noo yaalla inaynay jirin. Waxaba yaraatee maamul iyo dowlad lagu tilmaamaana aynay jirin. Qabiil qabiil u amar kula taaqlaynaya un meesha u yaallo. Taasna waa laga bixiyay insha Allah. Dadaalkeedana waan ku jirnaa. Adduunyadoo dhanna waanu gaadhsiinaynaa. Sharafta iyo karaamadaan dhowraynay. Intaasoo dhan waan ka aamusnayn. Waxaa qaladka dhacayo dhan waanu arkaynay. Xaqu dirirana nahayna cid waliba way og tahay. Maantana hawshaa socota waa waxaan laysku saamaxayn. Dadkayguna inay intaa ogaadaan ayaan doonayaa, oo ay meel walba ka kacaan oo dulmiga ummaddeennii iyo rafaadka haysta inaan iska dhicinno oo aan meel uga soo wada jeesanno ayaana ugu baaqayaa ummadaydii. Inta kalena gadaal baan iniga sheegi doonaa. Waad mahadsan tihiin odayadaydii aan diray oo iyagu golagol xaadka maasha u tegay markii hore. Waayo waad wareysanaysaan, waa kuwani la fadhiya in wax waliba caadi ay ahaayeen oon si nabadgelyo ah ku soconay iyay nii sheegayaan. Khilaafkaasina goor wuxuu isbedelay ma garanayo, waanay ila joogaan. Haddaba waxaan filayaa inaad ka bogateen wareysiga uu bixiyey Ugaas Cabdi Rashiid, Ugaas Roble, Ugaas Doodi. Soomaalidu waxay tiraahdaa ilka dhiig leh barna waa la tufaa, barna waa la liqaa. Wixii halkaa ka dhacay wax badan oo ka mid a waxaa qayb ka ahaa shakhsiyaad reer awdal ah, balse aysan taariikhdusan hor u sheegnay aysan marna cafin doonin, laguna qori doono diiwaanka mahadooyinka dhacdooyinka. Barnaamijkan waxaa idiin soo tabinaysa Airo TV. Waxaan isku soo dubirada anigoo ah Suxufi Abrone. Bulshada Arliya waxaanu mar walba ugu baaqaynaa inay ilaashadaan midnimadooda, walaalnimadooda iyo wadajirkooga, iyagoo mar walba u maraya wadada ugu habboon ee jaar wanaagga iyo Soomaalinimada. Mar waliba waxaan naga xasuusinaa in aynu goor walba soo tabin doono ama aynu idinla wadaagi doono dhacdooyinka noocan oo kale ah, kuwaasi oo aanu ku hayno galal xafidan. Waa Abrone oo idin leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.